inkastoo ay noloshu leedahay xaaladeeda iyo duruufteeda, haddana waxaa jira bulsho dadka ka mid ah oo u baahan gacan bani'aadamnimo in wax lagu taro si ay inuun uga samata baxan dhibaatada haysata. Qoyskani waa qoys reer Guuraya, waxa ay ku dhaqan yihiin degmada Qoryaale. Dhibaatada haysata waa lix qof oo nin mooye, inta kale ay ka jiran tahay imaanka, hooyadoodna iyadoo iyaga u adeegaysa ayay dartood ku jabtay, waxaana lagu dabiibayaa gudaha magaalada Burco. TV-ga qaranka Soomaaliland way wehelinayaan dad ehelo la ah guud ahaanba dadkan xanuunsanaya iyo maayarkii hore ee magaalada Burco, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Qoryaale iyo culimo awdiin ayaa waxa ay booqdeen guud ahaanba hoyga ay dadkaasi kaga nool yihiin deegaanka Qoryaale. Wiilka keliya ee ka badqaba qoyskan ayaa TV-ga qaranka uga warramay xaaladooda. Raxiim haweeye, de qoyskan wuxuu ahaa qoys maarta markii hore riimiya buu ahaado, dabeetana magaalada soo degay. Dadkana waxa weeye dadkaas iyo reerkaas wuxuu ka kooban yahay ilaa lix toddoba ayuu ka koobnaa. Mid waxa weeye isagu uu isdeldelay oo waxa weeye markii isagoo waalan oo xidhan oo silsiladda halkaa maaragtay ka muuqata ku xidhan ayuu waxa weeye ka goostay oo anigu aan xidhay anigoo ka maqan. Dabeetana wuu waxa weeye ayadu galay oo dabeetna ayada markuu galay ayadu isku deldelay. Intii kale waa kuwaas wax ku badqaba waa ku yaryihi wax badqaba maxa weeye anigu maimanka meeshan ka jooga qof wax badqaba. Dadkii halkaasi tegay ayaa guud ahaanba waxay u muujiyeen dadkaasi naxariis, bani'aadamnimo, iyaga oo baaqna u diray guud ahaanba bulshada muslimiinta ah si ay dadkan ugu soo gurmadaan. Waxaana ay dhaheen, dadkani waa baahan yihiin, dhulka yaaliin, waa wada xidhxidhan yihiin, waa silcayaan, adduun uma dareero, ee tuulay joogaan, waxay doonayaan markaa cid u gurmata. Waxaanu rajaynaynaa de maalinba meel bay joogtaa masiibadu, reerkaay masiibadu ku soo weytay wixii taakuliya macawma ah, wixii dan Ilaahay ula baxaya dayni la soo gaadhaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa ummadda muslimka ah Soomaaliland oo dhan, waxaan ugu baaqaynaa inay soo caawiyaan iyadoo bil rabadaana, iyadoo bishii sadaqadu ay taabidka ahayd, waxtarka ahayd ay tahay, waxaanu ka codsanaynaa in la soo caawiyo oo Ilaahay dartii lagu soo caawiyo oo qof kastaaba uu isu xilqaamo, khaasatan deegaanka, dalka, cid kasta, maamul, hay-ad, culimo, cid kastaba waxaanu ka codsanaynaa oo Islaamka dunida joogta oo dhana in dadkaa la caawiyo. Laakiin waxaan ahay anigu culimada qaryada joogtaanu ka mid nahay, xogogaal baanu ku nahay muddo dheeroo intaasoo fara badan ayaa dadkaasi cayn ka ahaa. Runtii qof jooga uunba halkan arki kara dhibaatada taalla meeshan oo ku qiiran kara, mid maqlay oo TV ka maqlay, iyo runtii mid kale oo isagu ka daawaday toona, runtii qiirada halkan anagu aan maanta ku aragnay ma aha mid ka kale sida uu arkay isan arina way kala weyihiin. Tan baa weyn ato, waayo qofka muslimkii nabigu wuxuu tilmaamay muslimiintu inay yihiin ka jasadin waaxid, jidh keliya. Hadday xubini bugto, inta kale way bugtaa. Marka waa xubin innaga in jirkeenna ku taallo oo bugta, oo maanta la doonayo caafimaadkeeda inaynu ka qayb qaadano. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahaynu dhibka ka qaado. Waa Cabdisattaar Sabri, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.